waxaanan ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay jannada geeyo, uu ka dhigo dadka albaabada jannada, uu kuwa ugu horeeya ka geeyo, ehelkiisii qaraabadiisiina waxaan leenahay sabir iyo iimaan ilaahay naga siiyo. Waa saacaddii wa xaqi ilaahay baa ku yimid, iyadoo uu waajibaad weyn waliba gudanayo oo ummaddiisa u shaqaynayo, uu dalkiisa u shaqaynayo, dadkiisa u shaqaynayo, oo maanta uu ka mid ahaa ragga gudka u xidhay shirka maanta aynu joogno, oo yacni nin samafala ahaa. ilaahay jannatul firdaws calaalaha geeyo, isagoo wax wanaagsan ka shaqaynaya oo qalbi wanaagsan ka shaqaynaya ayuu geeriyooday. ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaanteen. taxsidaasna salaadiintu sheegeen ayaynu dhigi doonaa taxsi qaran, ayaynu dhigi doonaa aas qaran baynu samayn doonaa. waxay nagu yimi shil degdeg ah oo hawshay maanta aynu wadnay ka yimi. innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. waxaa soo dhaweyn duleedka magaalada Burco loogu sameeyey Suudaanka guud ee beelaha Subeer gobol Suudaan Xasan Suudaan Cabdillaahi Suudaan Cabdiraxmaan ku geeriyooday Alla naxariisi jannaha ka waraabiye Suudaan Axmed Xaaji Xuseen Afyare, kaasi oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka Togdheer, kana qayb qaadanayay soo dhaweynta loo sameynayay Suudaan Xasan iyo waftiga uu hogaaminayo. waxaana sababay geerida suldaanka kadib markii gaadhigi uu watay uu la dhacay, taasi oo sababtay in suldaanku uu geeriyoodo dhaawac ka soo gaadhay shilkaasi uu galay. waxaana tacsi tiraanya la u diray ehelka, qaraabada iyo guud ahaanba qaranka Soomaaliland uu ku geeriyooday suldaanku. suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland, suldaan Daa'uud, suldaan Maxamed, suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, suldaan Xasan, suldaan Cabdillaahi, suldaan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madax dhaqameed kale. waxaana marxuumka Alla uga baryay inuu naxariistii janna ka waraabiyo. waxaa halkan aan tacsi uga diraynaa Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Burcale oo ka mid ahaa madax dhaqameedkii Soomaaliland, oon ku soo dhaweynaynay Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, waftigiisa uu nala soo dhaweynayay. tii Alla u qoray ayuun baanu iyo soo dhaweyn gooniya ayuun buu ka qayb galay. waxaanan ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay jannada geeyo, uu ka dhigo dadka albaabada jannada, uu kuwa ugu horeeya ka geeyo, ehelkiisii qaraabadiisiina waxaan leenahay sabir iyo iimaan ilaahay naga siiyo. baahda dhaqankana unbuu haddana mar labaad uu ehelku ka baxayiina inuu ilaahay dhammaanteenna sabir iyo iimaan naga siiyo. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. سلطان أحمد حاج حسين براره ولو قرر أوغا سلطان أفيره إلهي وحنو قبرينا إنو نم محمد الله كحريريو نحرسي شرنا الله كورابيو وساعة دي وحق إلهي باكو يميد يضعو واجباد وين ولبا قدان أيو ومديس ومشاقين أيو uu dalkiisa u shaqaynayo, dadkiisa u shaqaynayo, oo maanta uu ka mid ahaa ragga gudka u xidhay shirka maanta aynu joogno, oo yacni nin samafala ahaa. ilaahay naxariistii shanaha ka waraabiyo, ilaahay naxariistii shanaha ka waraabiyo guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland, gudaha dibadda qaranka, iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyaddii. maalin buu lahaay maanta maalintiisa ahayde. samir iyo masaadiq Allah ka siiyo. ilaahay waxaanu ka baryaynaa qowlka taabitkana Allah ku sugo insha allah. aaskiisana waynu wada joognaa insha allah. bismillahi kar aas qara baa loo samayn ilaahay idinkiisa. innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. naxariis insha allah ka waraabi. innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. waxay makay naga geeriyooday ilaahay ha u naxariistee Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale Bulaale oo imanka soo dhaweyntii wafdigeennii nagala qayb galay. kulli nafsin daa'iqatul mowt. naf waliba halkii ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray ayay ku dhimanaysaa. ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland oo dhan waxaan leenahay sabir iyo iman saadiqa Allah naga siiyo. isa jannatul firdaws aclaha allaha geeyo. waxay sheeg caddaynayaan nimankii ugu dambeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. xadiis baa jira saxiixa, man aakhira kalaam laa ilaaha ila allah dakhala janna. raggii gaadhiga sidaa u saarayay waxay caddeeyeen isagoo tawxiidaya inay naftu ka baxday.
وعلامات قالية وعلامات مهمة وعلامات لدون يين الدنيا ده مركز شوكتها أتكلتكتو ده ما أنت هنا هنا سوقيسة إلهي بوافتشي إلهي شنة الفردوسة على الله جيو إسقو وح ونعكسن كشقين يا وقلبي ونعكسن كشقين يا أيو جريودي مركز تعصيد عصير ندرينا بإذن الله تعالى ضمان صلاة الدين تبع هلكم فردا قرن الصومالي الآن كوي جوا وينا سلطان داود سلطان محمد سلطان عبد القادر سلطان في الصومالي الآن هي سلطان حسن سلطان عبد الرحمن سلطان عبد الله سلطان ديرية مركا هي ضمان رقوة أو ذكرنا إنسانه وذهل دوره إما كمركي وجريو ذي كوي صود وين وضعين حاجة دمتها جنوا سياسيين وضعانا مجاهدين تي وقوق على السنة سومالي لان مركز جود وحنون لأنهاي إن لله وإن إلى راجعون إلى يسقى شنا ذي قورابيو إنتي نكرنا سمرية ما صادقة دم إنتي نين نقصيو عرورتي أهل كي قرابة دينا إلى سمرية ما صادقة دم إنتو ذي نقوض صيو أسكي سنة إن شاء الله تعالى وإن كود قيب قل دونا مالن قيملة يا قلبي ونعكسن بين مرخاتي ونهاي سواهول ونعكسن كشرين ودنتي إن لله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت إلى هاي هون حريستو سلطان أحمد حاجي حسين بولالي أو أها للسعودية صلاة الدين تي وسلطان داود هقاي مني نقصو دوي برعو إلى هاي نحريستي شنها كورابي ساعد بين يدي ساعد يدن بين بحضا een ilaahaydankii waxa aan laga markhaati kacay oo la sheegay in uu qowlkii saabiqay ilaa ku soo markaa uu ashahaadanayay markii ugu dambeeyay nafta ka baxaysay ilaahay samiriye iimaana ka siiyay qoyskii qaraabadii iyo ehelkii iyo dhamaanteen intee naal ka fadhiday iyo reer Soomaaliland oo dhan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin dha'iqatu maut ilaahay نحريسي شنين ويديننا سلطان أحمد حاج حسين برالة أو كم ذاها ماذا حضر دقن كجمهورية الصومالي لأن أهانا وفتيجي جوهي هالكن إسود وين يجي سلطان كجودة براس وير ولي وفتيجي سا سلطان حسن سلطان عبد الرحمن سلطان عبد الله سلطان ديرية وحلين هاي سمرية ما صادقة دمان إل كيسي يقرب دي سي الله كسيو innaga nasmiriye man allah inaga siiyo taasidaas sida salaadintu sheegeen ayaynu dhigi doonaa taasi qaran ayaynu dhigi doonaa aaskaran baynu sameyn doonaa eelkii iyo qaraabadii iyo baxda dhaqankii ka baxayna waxaan leenahay samiriye man dhamaanteen allah inaga siiyo waxa inagu yimi shil degdeg ah oo hawshe maanta inuu wadne ka yimi waxaan inuu filaynin ilaahay wuxuu leenahay samiriye iman inuu ka siiyo عائلتي وكبحي ريركي وكبحي بهدي دغنكا بعولم بهدي سمال لان انت بوحو الهو نحريسي شنسي اله عظم بان نحريسي تهدن بددك قادة اله نحريس بان نكاقة برينا وانا ودعينينا سبلعنا وانو آسينا آسكي تعسيدنا وانو ايمانينا سمري ايمان دمانتي ابران شكر سي بي تي في مقالة برعي حرمت قبل كتقدر